Bandhigga buugga Doolal ayaa habeenimadii xalayd waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Qoraaga qoray buuggan oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bariir Badda ayaa waxa uu buuggani kaga hadlayaa isla markaasina kaga sheekeynaya hayaankii noloshiisa iyo sidoo kale taariikhdii uu soo maray. Bandhigga buuggani oo ka dhacday Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, siyaasiyiin, aqoonyahan, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Bandhigga buuggani oo ahayd mid asteysan ayaa waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya nuxurka buugga iyo sidoo kale ahmiyadda uu qoraagu buugga kaga hadlayo. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraaga Maxamed Yuusuf Bariir Badda iyo buuggiisa Doolal hayaankii noloshayda waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu baahda qoraaga nahay, waa qoraac cusub oo noo soo biiray. Qof kastaana runtii oo halkan fadhiya intaasoo buugba ku dhex jiro waa qoraa, qof kastaana inuu qoraalkaas soo saaro bannaanka keeno ayaanu jeclaa hadii la idhaahdo. Marka kelmadaan u kacay waxa weeyaan qoraageena soo dhaweyno, buugguna waxa weeyaan waa Doolal. Waxyaabaha buugga laga eegana waxaa ka mid ah magaca iyo jildiga muuqaalka, intaan gudahaba la gelin. Magacu waa inuu koobnaadaa, macno wanaagsanna bixiya, waa Doolal. Doolal idin macnayn maayo, magaca hoosaadkuna hayaankii noloshayda. Bal hayaankaasi sida uu yahay iyo sidaynu wax uga baran karnaba buugga ayaynu uga tegaynaa. Sawirka jildigana waxaa jeclaan lahaa iminka si aynu u wada aragno inuu dee buuggu qof kasta gacantiisa ku jira bay ahayd. Buuggii wuu yaallaa, haddana gacmihiin aad uga muuqdo. Marka waxaa jeclaan lahaa in buuggana lasoo qaato, qof waliba soo qaato oo hortiisa maanta uu yaallo oo daynu saa weegno quruxda jildiga iyo muuqaalkana daawano. Buuggu waa buug waan akhriyay intii aanu soo bixin, iminkana mar kalaan akhriyayaa. Waa maxay sababtu? Buuggu isaga ayaa mutaystay anigoo hore u akhriyay, iminkana inaan akhriyo buuggaa mutaystay oo taa wata maaha mid anigu aan la doonanayo. Haddii aanan xiisaha u qabin ma akhristeen mar kale, ee intii horen ku daysan lahaa. Marka buuggu waa buug qiimaha leh. Maxamed Yuusuf iyo noloshan uu ka hadlayo maanta waxaanu ku faraxsannahay maxamed, dee wuu inoo sarifmayo. Markii hore maxamedoo hal qof baynu naqaanay, laakiin maxamedoo maanta badan oo meel walba yaalla ood halkaa ka akhrisan karto, oo intii uu afka kaaga sheegi lahaa in ka badan aad halkan ka heli karto, oo nolol caruurnimo ka bilaabmaysa ilaa maanta inta cimri ku simi taagan oo adduunka halgan iyo waxbarasho iyo qurbe iyo wax walba ay ku dhan yihiin weeyaan. Buugga waxaad ka arkaysaa qofka Soomaaliga ah meeshuu doono ha jooge ee dunida meel kasta ka tegay, mar walba qalbigiisu dalkiisu yaalla oo halka uu maqan yahay wuxuu soo baranayaa muu shaqaynaya waa halkaa. Buugga waa buugga qiimaha leh. Runtii maxamed waa soo dhaweynayaa marti sharafta badan ee halkan ee cid walba leh, hablaha leh, ragga leh, odayaasha leh, dhallinyarada lehna soo dhawaan leenahay. Buuggana ha la qaato, ha la iibsado, inta aynu fadhinano qof kasta gacantiisa ha ka muuqdo. Maxamedna waxaa leenahay waa bilowgii. Buug markaad qorto dee buuggu adaa jeclaysana markaa inaad marka dambe haddana ka kale ku xigsiiso noloshii aada wax ka quraysay inta way ka ballaaran tahay. Iyadana waanu kaa sugaynaa buuggana halkaa u dhaafimaayo inta uu ka hadlayo. Intaan idinka warrami lahaa inaad halkiisa ugu tagtaan baa wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Soo dhawaada Maxamed Yuusuf Bariir Maxamed Badda. Buuggan uu qoray ee caawa halka lagu daafurayo wuxuu ka warramayaa qaybo badan oo noloshiisa ka mid ah, hadday tahay barbaarintiisii, waxbarashadiisii, dhuyaalkiisii iyo dhoofitaankiisii iyo marxaladda uu maanta joogo. Laakiin anigu waxaasoo dhan lamaa wadaagine, hal arrin baanu wadaagnay. Halka arrin waxa weeyaan waa dhagaxtuurkii xilligii ardada lahaa. Maxamed wuxuu ahaa dadkii la xidhay, isaga iyo rag halkan caawa fadhiya oon ka arkaayo Cabdisaaq Alfa. Markii la xidhay
macallimiintii iyo dhakhaatiirtii markii dambe uu fal la baxday oo uu taani ka mid yahay ardaydii waxaa jiray ragdii lagu qaaday iyo qaar xabsi daay lagu qaaday qaar sannado kale lagu qaaday raggaasuu ka mid ahaa marka maxamed dhagaxtuurka waa la xusi jirayo 1982-kiibuu ahaa laakiin sannad walba waa la xusi jirnay xilliga ammaan gebyi jirinoo da'daydu sidaa ubay weynay laakiin 1985-kii ayaan isku dayay inaan wax qorqoro maansooyinka iyo tixaha xilligaasaan sameeyey maanse la yidhaahdo februari taasuun baan akhriyaya gabayoo falaariyo fiqow kuu yimaado adigoo filayn buu darka soo fadhiistaa fardaa deedankoodiyo fidhadiiyo rogaalkii markay tahay fagaaraha da'day aan ka foosee falfalloosi maarido fasal iyo tusbaa jira fadka guban ka muuqdiyo fallaadhaha cadceeddan ka sidaa fariino way fayowday miradii fooraha dhacaya makii februariba fiintu waxay ka oydaa fadka soo onkodaye dahar waa fikirayaa anna farax daraaddii foorashaan daleel dhigay fooraha dhacayaa makii februariba shankastuu fallaadhiyo ciida farala soo tubo faashiista celiwa shici fooradaygo gobonimo u faytay fooraha dhacayaa makii februariba beebeeye soo fuul foos iyo laxaadkeen fura yidhi rasaasaha baqan weyday fadal dheer ka fashilintay xaajadu waxay foolowaliishaba ama feero gurantaba dulin furatay heegadu daad baa la filayaa faqash dooxaday taal fooraha dhacayaa makii februariba afartaa faraadkay marka faaladii siiyo waxayaal fagaaraha iyo soofa dadabkii allaa faxani maan rabin gacal kala fogaadee haddii foolal daabnii fadareeyey nabaddii maroodaa u dhimo fool fooraha dhacayaa makii februariba fallaadhaan cirka u diray fuqay dhigan halkeedii fidhantana adduunyey farxad qaran ha joogtee fiix iyo gunaadiyo ma filayn dhibaabee mafin baa qarsoonaa fallaadhaan cirka u diray fuqay dhigan halkeedii waxaan foonadeelaa guushaynu falamiyo ubax soo fufaaye gugumaa fajaaso shaashowday foolaad fallaadhaan cirka u diray fuqay dhigan halkeedii maadaama yahay tobiga laga hadlayaa buuggan dowlaad uu soo qoray maxamed yuusuf banaad bada waxaan doonaya maxamed in yar ka sheekay aanu buugga u gelin maxamed ilaa waxaan aqaanay ilaa 20 sanadood aan aqaanay waxaan isku baranay Copenhagen isaguna maalmu deganaa markaas markaa buugga intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay yani intaa yani joogista maalmo iyo Sweden iyo wuxuu kala kulmay walow qaybo badan oo kalena uu kaga warramay meelo badan uu kala tegay iyo habladiisii anu markaas yani waxaan ahay marhaati yani nolosha uu maxamed ka sheekeynayo mid qayb ka mid ayaan marhaati ka ahaa waxaanay ahay taa Copenhagen waxaan haysanay jaaliyadda Somaliland ee waxa la oran jiray Somali Danish Friendship Association baa la oran jiray rag badan baa jooga halkan maqayna laakiin dee magaalada jooga cabdo cayaliya baa ka mid calisiyey iyo cabaas la ilaahay iyo markaas maxamed yuusuf wuxuu ahaa markaa maalmuu deganaa anagana Copenhagen nogu imi jiro laba magaalo isu dhowo tren yalba la raaci jiray maxamed markaas wuxuu furtay xawaalad
oo lacagtu jiri jiray meelo adduunka dhan u jiri jiray lacagtii uu jiri jiray markii aakhirkii waxa wadmidba ku dhacday waa la dhacay in soomaalidii aad joogtay kumanaygan ayaa dhacay buuggana yani wuu ku asturayay oo hebel buu bixiyey magaciisa muu sheegin muu ceebayn markaas maxamed markii lacagtii laga dhacay ayaa intaa lacagta laga dhicin baanu jaaleed aanu markaas samaynay oo somalilanda ayaanu ayaanu maxamed naga iibso maxamed ka iibsano 120,000 adugu 50,000 dollar baanu kasisanay 50,000 anagoon bixin baa lacagtiina maxamed laga dhacay markaa maxamed yani akhlaaqaadkiisa ama shakhsiyaadkiisa ugu weyne halkaa ka soo baxday wuxuu ahaa in anagoo markaa jaaleed aanu dhisino dee soomaalidu aad bay usoo badanaysay markaas maxamed cidna muqaalimin jaaleed inuu xafiiso riwaayadaa lagu dhigo cabdiqays baa joogay xitaa markaasoo jaaleedii nagamuu saaro markaa yani lacagtii anagoo siin buu ayuu iska sii wadanay jaaleedii markaas maxamed yani anigu barhaati waxaan ka ahay yani in yani qof yani danta dantiisa danta soomaalida ama danta guud u sacrifice galeyo sidiisa kalena yani shaksi aad very social oo iskasta isfahmi kareen oo deeq badan oo kaftan badan oo cid kastana isfahmi karaan buu ahaa ayuu yahay ilaa hadda ihob inuu yahay markaas maxamed yani intaasaa filmadahaas yar haddan ka ilaahoo shaksiyaadkiisa yani buuggu waxa uu ka sheekeynaya yani adventureska badan ee episodeska meelaha badan soo marmaray waxaana qabaa in yani waa experience yani very practical ah oo qof kasta oo yani soomaali ah ama qof kasta qurbaa jooga uu ka faa'iidaysan karayo markaas yani taana ha la ogaado maxamed yani buuggiisa yani loo arko inay tahay wax truthful oo runa oo yani dadka qurbaa yani experience qurbaa lagula kulmo waa example uu caanbuu ka bixinayaa waxaan kaloo ku gubaabinayaa dadka in yani maxamed yani saa loo fahmo shakhsiyaadkiisa saa loo arko oo shakhsiyaadkiisa waxaa soo dhabaaday falkaleynaya waxaan jeclay buuggana in la iibsado aynu yani khaasata dadka writerska dadka qoraa inay yani sii hirgeliyaan oo sii falaaliyan sii faafiyaan oo xataa iskuulada curriculumka lagu dalo si qof experience-kaaga faraha badan leh ee runta u taabto waxna uga faa'iidaysato intaasaan kusoo koobaya maxamed waxaan filayay siduu xasan cabdi madani noo sheegay buuggeen inuu sare u wada hayno oo aynu wada aragno waayo had iyo jeer buugga jildigiisu intaanu daabacmin baan arkayo khariidada ku taalla ee adduunkao dhan sare ka muuqataa waxay qarinaysaa waan jeclaan lahaa inaa u hoos u eegtaan halka ay ka bilaabmayso beejka ugu hooseeya oo ah buurta naase hablood aaba waxaan mas-uul ka ahay wakiil dad fara badan waxaan wakiil ka ahay waqtigaanu soo wada qaadanay anagoo ardaya anigiyo saaxiibkay maxamed yuusuf badda anigu baddaan ku daynayaa naanaystii kale waan iska daynayaa ee wasiirku inoo sheegay waxaan wakiil ka ahay daa'imika badankeedu halkan fadhido waayo hadee jeer marka aynu buwaagta soo bandhigayno dhallinyaro fara badan oo dalka dhowaan ku dhalatay buwaagtaas 10-kii sane u dambeeyey ama 20-kii sane u dambeeyey buwaagta isugu timaaday intii weliba bandhigga buwaagta uu bilaabmay ayaynu isugu iman jiray laakiin gaar ahaan ciidanka halkaa fadhiya xaggaa isku urursaday ciidankaasna caawa ka ahay wakiil intay halkan joogta maahee intay naga maqan xafiiltankii 26-ka Juunyo faarax xoomaar ka dhex taagnaa baan wakiil ka ahay baratankii loo baratamayey guulihii iyo hagardaamooyinkii dalka martaa ka taagnaaba baan wakiil ka ahay in badan oo kaysaa u diiriyey iyo askari iyo maaha askari badda laakiin waa askari kale oo naga mid ahaaye maxamed xaashi iyo tiimkaasi ka midiinoo fariini soo faray baan wakiil ka ahay waxaan wakiil ka ahay oo aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo sheekada uu inooga sheekaynayo maxamed ee doolaal waa riwaayad riwaayaddaasi waa riwaayad wajiyo badan waa run isaga ayay ku salaysantay taariikhdiisa laakiin waa in inta halkan fadhidaa ha kala weynaato ha ahaadaan maanta dhallinyaradiina la joogta qoladeeda waa weynaatay
iyo macallimiintoodii intii halkan wada fadhida saddex generation ee halkan wada fadhiya waa taariikh ay soo mareen oo iska dhaxarkayaan waxaan uga mahadcelinayaa walaalkay inuu ruwaayada anaga nagu matalay oo uu aktar nooga noqday oo inta halkan fadhida labada qolo iska soo horjeeda iyo intaa u dhaxaysa qolada xagga dambe fadhidaan sheegayay inuu intaaba sawir dhab ah iyo marjac loo noqdo oo wixii dhacay oo uu shaqsi kaga sheekaynayay laakiin uu codeeyey oo ah aragtidii sidii cabdisalaan herere madhawad ugu lahaa wax badan oo la wada leeyahoo loo taagnaaba halkan ku jira inuu waxaa weyne la wada leeyahay ee lagu dhex jiray inuu inooga noqdo aktarkii noo mataliyiina soo gaadhsiiyey aad baan runtii uga mahadcelinayaa. Jidkii dheeraa anaga waxaa noo sii dheer hadday noqoto xilligii jaamacadda la tegay jaamacaddii anagu gaheri baan joognay isaguo midhisiinta jiray hadday noqoto markii dambe safarka dheer la galay ee talyaaniga la tegay hadday noqoto magaaladii anigu aan degay ee biisa oo buugga ku sawiran oo ah halkii uu tegay inkastoo livorna degay oo waxoogaa colaad inaga dhexaysay haddana waxay i tusaysaa sawir dhab ah oo aanu aniga iyo walaalkay iska daba soconnay muddo fara badan ha ugu weynaato xilligii somaliland forum oo intiina somaliland forum warkeeda haysataa hataan xubin xitaa laga ahayn somaliland forum waxay ahayd filosofi iyo fikir lagu wada socdo bay ahaydee oo ta maanta lagu joogay kooxda 20-ka February ee maanta samaysan ee wada joogtay halkan fadhida ay ka mid tahay intaasoo tallaabo oo aanu soo wada marray badda ayaan caawa halkan isu soo taagay inaan uga mahadceliyo aan hortii nooga mahadceliyo in loo baahnaa in la weeleeyo in meel la dhigo in marjac loo noqdo ay noqoto in dhallinyaradu maantu ay akhrisato aragto wixii ka dhacay halkaa ee taariikhda soo martay baan isu taagay. Waxaan doonayaa in aan waad jeer way adag tahay marka dad fara badan oo muhiima ay isugu yimaadaan waqtiga la haystaan oo aad u yar yahay waxaan jeclaystaa in laba qof loo daayo ama saddex qof loo daayo oo ay wax weyn oo ku filan yidhaahdaan halka uu qofba intiisa soo taago uu weer yar odhanayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay weedha uu buugga ku soo gabagabeeyey aan jecelahay inaan idinku boodin idin xagga hore ka soo bilowdaan oo aad idinku degdegin. Maxamed wuxuu yidhi anigu waan idhi intaydii cidda aanu idhina waa adiga iyo aniga iyo innaga. Waxaan u malaynayaa weedhaasi waxay si dhaba uga turjumaysaa fariintii halkan isu soo taageen kaga wakiilka ahaa intaa guru intaasoo kooxood intaasoo jiiloo kala kaana. Waxaanan doonayaa inaan halkan si gaara runtii uga mahadnaqo fadhiga ay fadhiyaan macallimiintaydii oo yaanay kalaas iskaysa hortaagin laakiin sidii buuggii ka hadlayay taariikhda UFO aan ugu magac daray macallimiintaydii waxyiga ahaay igu dhiirigeliyey ee ituse wadannimadu waxay tahay inay kastaani kalaas inta halkan fadhidaa midnay soo hor fadhiisanin laakiin ay tahay intii aniga iyo maxamed iyo inta halkaa fadhidaaba u ahay tusaalaha ay jeclaysatay inay raacday ay ku dayato. Markaa si gaaraan idinku mahadcelinaya haddaana gacantaydin la soo wada gaadhay dhammaantiin. Waxaan ugu dambeyn ku faraxsanahay dee asxaabtii inuu buuggu qiimo leeyahay iyo inay shakhsiyadda maxamed qiimo sare leedahay inta qof caawano halkan isugu nimi ee anagoo hargeysa wada joognaa doctor cabdiraxmaan baa ka mid oo halka hadaba fadhiya anagoo hargeysa ku wada nool intaa joogtaa ay adkaatay inaanu isku aragnaa oo 18 sano aanu iswadwadaaranaynay inaanu caawo halkan isugu nimay isaga iyo mustafa iyo intii markii faara xumaar ahaa laga yaabay in ku dhadhoon isuka ay dambaysay runtii gaar bay ii taabatay waxaanay ka turjumaysaa saan ku celinaayo shaqsiyadda maxamed ah isukeynida ummadda isku haynta ummadda kalgacalka dheeraadka uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa waayo intiina ka mid ah 20-ka February liiska uu ku jiro waa qofka ugu dhigaalka badan ugu dhiirigelinta badan ugu canaanta badan mararka qaarkood budhladuulka kooxda ah. Marka intaasoo dhan waxay isku dirsatay suuka ay keentay inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa inaan habsaamo dhaqankayga maaha caadadayda maaha laakiin waa arrin farsamo waa sheeko dheer sida halkan kusoo gaadhay gaadhigaygii shaqsiga ahaa baan ku talagalay dabeetna gaadhigii baa cilada ku timayay dadka dhoweeyaan u yeedhay dhoweeyihii baa waqti qaatay inuu soo gaadho ninkii dhoweeyaha watay gaadhigiisa uu madxinayay uu ilaashanayay
waxay nagu qaadatay inaanan doonayn halkan inaan ka sheego waayo kumbaniga iyo maaragtay uu ila dadaalay marka aad buu mahadsanaa iga raali lahaado kun jeer haddaan intaa cudurdoor kaga yimaado waxaan runtii soo dhaweynayaa buuggan qiimaha badan uu qoray qofka qiimaha badan dadkeennu waa dad hadla waa dad aan taariikhda iyo waxay soo maraan aan waxba ka qorin maxamed yuusuf waxaan runtii uga mahadnaqayaa inuu dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan uu markaa hayaankii noloshiisa la wadaagay aase ay wax uga bartaan aniga waxaa idaaran oo ikhuseeya buugga waan akhriyey intii aanu soo bixin si fiican baan u akhriyey nuxuro badan baa ku jira waxaan isleeyahay maadaama intiina halkan fadhidaa dhallinyaro u badan tihiin inaan idinla wadaago casharada waaweyna halkan ku qoran ee kala soo dhex bixi kartaan haddaad isweydiiso halgankii ummaddani soo gashay oo jawaab aanad ahayn ciddii doorkaa lahayd ama dhallinyaradu doorkii halgankaa ku lahayd waxaad ka helaysaa buuggan dhexdiisa door waadaxa oo weyn oo ay tahay in lagu celceliyo ayay dhallinyaradu ka soo qaateen halgankii lagula dagaalamayo rejiimkii ummaddan dhibaatada aadka u faraha badan u geystay sida inta badan marka buwaagta lasoo bandhigayo hadalkaynu badinaa anigu laakiin waxaan hibaynayaa inaan qayb buugga ka mid a idiin akhriyo waa qaybtan aan isleeyahay waxay ka baranayaan dhallinyaradu doorkii ay ku lahaayeen halganka dabeetana laba saddex cashar baan dul istaagi doonaa insha allahu tacaala buugga markaan wada akhriyey waxaan isiri malaa wuxuu ku fiicnaa habeen inta qofba uu qayb yar soo akhriyo dadka meesha fadhiyo oo dhan loo wada akhriyo waxaan dul istaagayaa dhagax tuurkii argeysa februari labaatankeedii 1980 oo hayaanka maxamed yuusufna runtii taariikh gaara u ah qaybta ugu faraha badan ee uu kaga hadlayo nuxurka buugga ku jirana ay tahay ayaan inta hore waan ka boodi doonaa waxaan ka bilaabayaa baragrafka labaad in yaroo koobanna waan ka akhriyaa dadna laba cashar baan kasoo dhex saarayaa insha allah ufun waxaa ku bahoobay aqoon-yahaano ganacsato iyo dhallinyaro kala qabiila balse isku hadaf ahaa yoolkooduna ahaa horumarinta iyo kaabidda baahiyaha aasaasiga ay hargeysa ka jiray waxay ahaayeen samafaylayaal wakhtigooda iyo maalkooda u huray horumarinta dalkooda waxay taageero ka heli jireen ganacsatada iyo hay-ad jarmalaa oo la odhan jiray GED la odhan jiray hay-addaas oo markaasi isbitaalka hargeysa baahiyihii alle wax ka qabatay oo u keentay sariiro jenereetaro iyo dhakhaatiir kala duwan xubnaha ofa waxay gamcahooda ku nadiifiyeen kuna xaadheen cisbitaalka guud ee hargeysa cisbitaalka t b da cisbitaalka guud iyo ka t b da ee hargeysa taliskii maxamed siyaad bare waxa uu u arkay xadgudub iyo shaqadii dowladda oo la faragelin lagu sameeyey waxayna u fasirteen kicin dadweyne iyo abuuritaan xasilooni darro sidaa awgeed waxay go-aan ku gaadheen inay ka hortagaan oo ay damiyaan dabka baxaya anigana waxay iigu suntan yihiin buuri ayaamihii ahaa hooyada halganka somalilan waa maalmihii aanu aniga iyo caruur annagoo caruur ah hooyooyinkee raalli ay naga yihiin nana garab joogaan aanu indhaaday dhagaxa kala hortagnay xabadda iyo kaarayaasha waa maalintii wahdilaawimaansadii hambambar ku lahaa hambaambar dhawaanta dareen mahuraana dagaal wata heeso hidday u lahaydee hargeysi ma toostay hogaanka ma diiday harqoodka ma tuurtay inay hadoodilan yeelin sidii hebad geel ah hashii nebi saalax haraadada diiban hankeeda ma siisay waxay hibanayso ninka ay la hadlayso hagaag ma ugu sheegtay hadday sama weydo iyo qaar kaloo badan waxaan uga socdaa inaan laba cashar halkan idinka wadaajiyo walaalayaalow dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan had markay isku hadaf tahay iyadoo kale qabiil duwan hal ujeeda ay leedahay waxay gaadhi kartaa guulo waaweyn isbeddelka ufo wuxuu ku yimi kala duwanaanshihii iyagoo dhallinyaradaasi kala qabiila isku afkaara isku fikira meel u wada socda baahi markaa magaaladooda hargeysa haysatay inay wax ka qabtaan raba ayay siyaad barre cadho gelisay
وهلقنكي كاني أسنا مني عيدا هشو وهلقنكي كاني إن فصل دن أو كم دا دكسي دا فصل كا فون توغا فون تريغا فون فوركا كالبدل وايو أما فصل كا دن جيبيجي سبا و أسنا متغو walaalayaalow maanta maalinaynu uga baahay badanahay ma jirto midnimo umadeed umadani taasi soo wada martay halgankaas ay wada leedahay kaasi wadaagtaa maalintii la dulmay waa la wada dulmay iyadoo la kala gurin markii dulmiga iska dul qaadaysan iyadoo midaysan bay iska dul qaaday ninka doonaya maanta iyadoo Soomaaliland nabad tahay barwaaqo tahay nimcad tahay inuu kala qayb qaybiyo sumadu kala yeelo dadka reer Soomaaliland waa nin qaldan waa nin gudcur gudaya waa nin buuga ka soo horjeeda inteena halka fadhida waxaynu rabnaa inaan fariinta qaadno midnimadu inay quwad tahay wada jirkeenu inuu yahay guul Soomaaliland halkay u socoto inay ku gaadheyso iyadoo la midaysan yahay 10ka labaad ee ku jira waxa weeye baahiyaha horteena yaale faraha badan ee ciida ka faraha badan yaan la sugin inay xukuumadu wax ka qabato shacabku way kici karaan xashiishka way guri karaan wadada way dayac tiri karaan dhirna way beeri karaan hawla aynu qaban karnaa jira sida buugani leeyahay kooxdii u fumay sugin dhaqtarka ay arkeen baahida taala xashiishka yaala siduu yahay gamcowdu u la tageen waxaan ugu bareereen waliba inagu waxaanu haysanaa xukuumad inuu ka adagnahay oo inagu hor istaagi karin xashiishka inaan iska gurno inagu hor istaagi karin aan geed beerno inagu hor istaagi karin wadada hagaajisano iyagu maxay ugu bareereen nimaan ogolayn in wanaag ba laga shaqeeyo oo qori haysta oo ku duumaya oo ku xiraya ayay kaadkiisa waa inay madaxa u dhigeen ay u bareereen ay gureen ay jeel ku galeen waa ragad garanaysa magacyadooda ay naga wada mudan sharafta iyo karaamada innagana kuladin xukuumadeena ka adagnahay war xashiishka aan iska gurno wadadeena aan hagaajisano dhirtana aan beerano xukuumadana marka meel yar leeyda ayuu taa lagu qaaday aanay shakiine iyana ha timaado uun baabuurta ha keento gamaha ha la isqabsado hargeysa maalin lagu kacay u baahantii gibigeeduba nin walba gurigiisa intuu ka soo baxo caagada qaado bacdana qaado iyadoo bacda iyo caagada marka laga nadiifiyo magaalada qorshe loo dejinayo gurida waa shacabka siyaasadda qashinka lagu maamulayaana waa maxay waa xukuumadda inay ka timaado marka iskaashi baynu rabnaa iskaashigaas aanu ka dhabaynaynaa hargeysa inay u ekaato maaha maalmaha dhakhtarkeenuna inuu u ekaado maalmaha buugan maxamed yuusuf qoreyna wax macnaa ma sameynayo dhalinyaradu markay akhriday inay casharo ka baran weydo casharo kala soo dhex bixi weydo hargeysa ku dhis weydo burca ku dhis weydo boorama ku dhis weydo wanaag aynu horseedno aynu isjeclaano nacaybka aynu dhexdeena ka saarno qabiilka kuwaynan waxaynu isku nacnay xaafadaha qabiilka xiqdiga xumaha xanta intaaba daaqada aan ka suurno intaa maxaynu ku bedelaynaa war waxba kugu kicimaysa isjeclaada jacaylkaa la badiyaa dadku markay isjeclaadaan bay horumar gaadhaan wanaagsanaadaan jacaylkaa la badiyo maxamed yuusuf markii buugan uu ila soo xidhiiriyey wadaniyad buu igu tuumayey jacayl buu ila soo hadlay ana dareenkaa dareen la mid ah ayaan ku celinayaa Soomaaliland buu siduu jecel yahay aan u jecelahay halganka uu soo maray baan qiimeynaya siduu u qiimeynayo ummadda siduu wanaag loo rabaa wanaag loo wada rabnaa wanaag ha laga wada shaqeeyo haweenba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barka xiga waxaan hambalyo ballaaran u soo jeedinaya qoraaga buugga Doolaal Maxamed Yuusuf Badda oo runtii muujiyay karti fara badan buug la in la qoraa runtii waxay ciyaaro maaha sidaan hore u yiri waqti badanna uu qaata marka anigu maadaama dad badanna ay joogaan ragodayaal iyo haweenba la joogo hadalkayga waa soo gaabinaya laba kelmadood baan doonayaa inaan isku istaago mid waxa weeyaan muhiimadda qoraalka ayaan doonayaa in ka ilaado kelmadda labaadna waa buugga inaan wax ka ilaado buugga lafdigiisa horta qoraalku waa muhiim oo inta halkiin fadhida caawa waliba rag odayaal halka dhinacaan fadhiya mise buug batalo halkaa dhex fadhiya war u malanaysa buwaag far badan ba halkaa soo fadhida waliba dhinacaan oo keliyaad haddaan ayago Duse Cabdi Duse ayaa halkaa ugu soo koonaya intiina badan malaha dhalinyaradiina aad u garamaysaan
adduujisay waxa raggii halkuu ka bilaabmay ee la xiray buu ahaa. Wuxuu adinkii kuliyaddii waxbarashada la foole xisaabiyahan weeyaan well educator oo ku soo bartay dalka Maraykanka wuxuu weeyaan waa raggii isagii Saleebaan Nuux raggii ugu horreeyay la xiray buu ahaa halkan ku jiray. Ana waxaan xasuustaa berigii anigoo inaan yara inuu xasuusta mooyaane Saleebaan berigii markii la cadduudisa la soo daayay waxaan ururin jiray clipskii newspaperska wax kastoo laga qoray isaga ayaan clips ururin jiray. Markaa maalintii la soo daayay faylkii baan u geeyay anigu isaga intaasan hadiyad uga dhigay inuu xasuustay in kala mooyaane. Markaa isagoo yaabaro la warto inanka yar waxa uu ka yimid waxa u dhaliyay soo ururiyay ayaa dhowri statinkii bay ahayd gurigii Michael Noreen Michael Maryamo ayaan ku kulanay. Halkaa waxaa fadhiya Dr. Tani oo isagana raggii UFO lagu xiray ahaa UFO halginka isagana jeelka iyo markuu la xiray isagiyo adeerka Cumar Ciise cuntadan u geyn jiray isagana. Markaa horta dadka halkan fadhiya waa dadkii halginkii intii odayaashaa joogtay iyo intii dhallinyarada ahayd ee markaa joogtay iyo jiilkii dambe sidoo jaamac mise jaamac sheegay saddexdaa generation baca oo halkan fadhiya. Hadda wax badan baan wadaagnaa waa February maalinta martida dayax la tuuray anigu Faarax Cumaar baan ahaa ardaydii ugu horreysay maxkamada timidna waan ahaa dhagaxay ugu horreeyay tuuray isaguna 26 June buu ahaa. Marka in aynu wax qorno oo halgankeenu wax ka qorno waa loo baahan yahay. Wuxuu maanta buugga cidda akhrisataa wuxuu fahmayaa 15 jirkii iyo 16 jirkii berigaa joogay noloshu ku jiray iyo suu fikirayay iyo wixii ku gadaanaa ayuu wax ka qoray. Marka waa true story halkii la oran jiray waa true story waa sheeko dhaba oo matalaysa oo uu kaga wakiil yahay dadkii generationkii xilligaasi iyagu markaasi maxay ahayd ay ka caamayay. Marka si aad u ogaatid xilligaa bal wixii lagu sugnaa xaaladdu sidee ahayd 15 jirkii wuxuu ku jiray maanta waa masiib baa leedin oo dee kaara iyo dhagaxaan iyo in laiska kaa xiray iyo maaragtay dee waxaasi ma jiraan maanta waa ilaahay mahadi weeyaan oo nuceen ku jiraa. Waxay aday warar cadana waa fadhiya halkan oo odaya Shabiin runtii haddaan halkan maanta caawo dhan ka hadlo ika gayoon maayo laakiin waxaan leeyahay buuggaasi runtii waa bug sida novelka loo qoray oo sheeko ah xiiso badan ah oo aad arkaysid qofka binaadinka dadka qaar baa u haysta un runtii in qolooyinkii mujaahidiinta ee sanabtiyo kuwii soo dagaalamay iyo ina kuwaas un wax qorqoraa qofka caadigii inuu wax qori karayo waa inuu ogaadaa. Horta qof walba nolol buu soo maray Soomaalidu waa tii la oran jiray ragga socodka hadduu boodku daayay intaa dal ee uu soo maray iyo dhibaatooyinku kala soo kulmay iyo waayihii uu la kulmay waxay kuu tahay example weeyaan. Buugaagtu maxay faa'iido leeyihin wax kale leeyihin waxa weeye waa experience kii 30 sanadood uu qofi arkay ayaad adigu gebiyaago maartay dhowr ayaamood aad ku helaysa qofka marka intaasoo buugu akhriyo intaasoo experience ayuu helayaa. Waa faa'iidada ay buugaagtu leedahay wax kale maaha waaba intaa weeyaan. Marka haddaad 10 buug akhridid de ku dhufo intaasoo sanadood experience waa aragnima oo qofkaasi wuxuu la kulmay ayaad la kulmaysa. Marka waan ku balaadinayaa Maxamed Yuusuf runtii dagaalka uu sameeyey kartida sameeyey buug quality lana uu soo saaray ilaa in la isma caasiye sababta buugaagta qaar aan ka qayb galay runtii waan ka yaaday anigu buugun lama yiraahdo. Buugaag badan baan arkay qaarkood waliba buugii ugu dambeeyay aan ka qayb galaa runtii buug aan la yaabay baa buuha sababta buug gebigiisba aan aladda buug aan ka mateli karin buu ahaa oo aan maxay ahayday higaadu ay xuntahay maxay ahayda kooma aan lahay full stop aan lahay macnati waxay qof maraha qof hadlaya un iska qoraya ay noqonaysa waxyaala qaarkood xataa facts ayaa muhiim ayaa ku qornaadaan anigu waxyaala iga yaali waxa ka mid ah bal buug ma barataa aad ka qayb galiso adiga been lagaa sheegay buugan ay ku jirto beentii oo waxaan soo arkay bay ka mid tahay dhaafkaantii ugu weynaydaan arkaa ay ka mid tahay oo iga yaabiyay Soomaaliland
marka kulli yargu ma kabada buugiisa qol iska eegayo sidii buugaasi laygu qoray oo aan wali laygu soo casmay baartii oo laygu soo casmay hadda ka bacdi waan iga yiri buug dambe ka qayb geli maayo la aan go buug horta arkay mooyaan sorta aniga dhacday aniga oo beel laga sheegay buug oo yariga number arti aniga oo celebration oo geli karo maayo wixii baash baash marka waxa kale oo aan aad uga marsuuday akhlaaqada uu sameeyay maxamed yuusuf dadka qaar oo arkay magacyadoodii uu astay waana waxa oo binaadnimada ka timtay meelaha qaar kood si aan u ceebayn in xataa qaar kood uu yar astay xagga rag qaar ay buugaagta ku soo qorayaan ay asturayaan inay sida dayaanka ugu qorayaan ay u ceebeynayaan dadka mana wanaagsana saasina in ceebtii waxaas ma wanaagsan marka aad iyo aad baan horta runtii ugu bogaadinayaa buugan ugu bogaadinayaa waxaan xasuustay oo aan in yaro kaftana idinku daray alxasan shaah cismaan nuur alla yarxam ayaa beri nin guri u dhisay barco marka deerkiibi markii u dhisay ayuu saa u eegay markaasu deerkii qalqalloo u arkay markaasu yidhi waraabe waxaan ku weydii eesh qiyaasaga sancada ma aboor baa ku baray buuri aboorku mbade saa u qalqalluuciyo saa u qalqalluuciyo qolooyinka buugaagta qora ee wax qalqalluuciya yaa eesh qiyaasa ma aboor baa u dhigayo saa u qoraan buugaagta laga daayo qualityga ha la eego sida buuggan oo kaleeto oo kaleeto oo qualitygiisa maxamed yuusuf talooyinka uu naga qaatay waxaa ka mid ahaa in buugga oo dhowr qof ay soo eegaan oo editing soo sameeyaan oo indho kale ay soo arkaan weligaa buugga haddaad isdaraawin iska qoroon iska geeyoon adigu wax walba ma arki karaysid markaad wax qortid editingku waa muhiim weeye marka taasaan anigu culayska saaraya oo leeyahay waa muhiim qoritaanka iyo waxaas idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyaradana buugga ha iibsato oo ha ka faa'iidaysato waa buug novela ood ka heli doontaan runtii kanaana idinka hube iibsada kanaana idinka hube kuwii hore koota maahe aad iyo aad baan idiin salaamaya marti sharaf koon salaamaya odayaasha wasila suldaan koon salaamaya waxaana leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi ii tahay farxad inaan maanta ka hadlo saan isku baranay maxamed iyo waxyaala badanaan maanta ka ogaaday aan horeoga ogeyn maxamed runtii maxamed waa shaqsi ballaaran ama waa bad siday dadku sheegeen anigu waxaan ahaa safiirkii somaliland markaan isbaranay maxamed wuxuu isagiyo rag kale somaliland ay abaabowleen my somaliland my somaliland waxay ka ahayd inay somaliland aqoonsi u helaan arrinkan maanta laga sheekeynayo ah dhagaxtuurkiiyo ufadii runtii maan ogeyn inuu ka mid ahaa laakiin waxaa halkan iga caddaatay inuu weli halganku berigaa sameeyey uuna ka meel gaarin uu weli wado marka runtii sacad buu mudan yahay ninka ilaa maalintaa waday hawshaa aniga marka samarka hore sheegay farxad bay tahay maxamed iyo afar nin oo kale oo sira somalilandna waxay ila shaqeeyeen markaan safiirka ahaa waxay iila shaqeeyeen si xoog furan iyagoo lacag lagu siinin waqtigoodii ay u hureen waxayna muujinaysaa somalilan inay u baahan tahay maxamed oo kale maxamed wuxuu abaabuli jiray inaanu la kulanno baarlamaanka suudan cid kastuu yaqaano uu ku dadaali jiray maxaa la yidhaha waxaanu abaabulnay markii la raadiyey guddida ciftiraaf raadinta suudan baanu ka samaynay guddi aanu ku magacaanay somalilan committee suudan oo ah gud iftiraaraadina anigoo markaa safiirka ahaa maxamed samiir ducaalan u malayn meelahan fadhiyo iyo maxamed nirig iyo ii sheega xuseen abaadir waa kaxuma xuseen hadda magacaagi ilaawa laakiin waa meeshan taagana abaabusho inaan ilaawo raaliga ow aad iyo aad baan wada shaqaynay meel fiican baanu shaqadaydu maraysay anagoo shaqadaydii guul gaadhaysay baan anugu shaqadii laga wareejiyey xildhibaan waxaan leeyahay laga wareejiyey safiirnimadii halkaas kolleyba buugaad ku arki kartaa waan akhriyey jabtaruu kaga hadlayaa qaybtii ciftiraaf raadinta marka waxay muujinaysaa ilaa iyo maalintii dhagaxtuurka ilaa iyo maanta inuu halanku jiro waxaanan ku faraxsanahay inaad ka hami gaadhay ama ka guul gaadhay inaad noloshaada kaga sheekaysid buug kolleyba anintan ka sheegila waxa weeye ciftiraaf raadinta iyo siduu maanta dadaalka ugu jiro
وأنا مالسنتين هذه الرياضة يا أقولها أنا ماشي كشيعه وأنا كفر أحسن يا عبد مالسنتين. قف كونه تريه طلابوي كنورشين سنتي ونورا يوحى وصامري سمايو ونعجبا يقيمة هاي نورش أي كل هي أثارت أي كل نورش إذا ووحى أدي هذا قيمة بدن طلابات وحى قيمة وينا قف كوه قرا وقف مفكر وي وقف أقوال وي وقف هيبت قارة إلى هاي سيوي مركز دمان محمد يوسف وحن وهم بليين يا قرشرة وقرتي إنه بلشرة دلين يرد آخر يرسو ما لا نوى داقو نلوش عدق إيا تقروح ربضا إنت بقوفكو إنه كقود بكرو وقو قالي كرو ميل وغاد قصنا إيو وقو دبادنا عشر لقبرتو إنه كوفا كرو آدي آدبان وقوم محن نقيا مرلواتك وحن وقوم محن نقيا بوقو سيد الله الشيخ ومكو من رشي محمد وكليا وحسي كوشرته غيب كم إذا هلقن كي لوسو قلي حرني مدى إنو مانتا إيا نبدا إنو كن نورانا إنو إيا إنو كجسو بحني وحاني ووشي على قميسي كي صدن كستانورو إلا إرادي قاها إيا إنو كتلقين وحادوا حسيد مدون تاركين عن كشيغو سومالي وحيالا وأورو سوسايتي أنا وددك وحق رميه وحب رمضان يا لكن سيدي يسوع بحرام ما انقرن لهاي لكن ان شاء الله وحن كفايه يسدونا بوكر ومحمد قري بل سيدي اروي هرو سيدي الله اللي سكره وحقفك مسكعي سكتوه ان هل كان كاو كسو دري وكي محوها يودن بيي ويكو يودن بيي سومالي لان وحيلا لهاي تاريخ عريقة وقوين ويونيك ويونيكي قدي سنة افريكا وحسنة سيبراء انا هرو لهاين قرائية قرائية ووح قراء وتاريخ بسومالي لان ديوانجلية وكو قراء ميرها من آدم كو اي وحكا اركان وايو وحل لغادت كو صوالي وايو سوسايتي وحسنة سيبراءية مرة ويدو من هذا كنت أجناء قراها هل كحسوك عنده كف في قيد ومن هل كأي رق صاحب بدي يشوفنا وحنقاتي رق عصوة وحقرة إن يهين إيه رق الكف في هذا وحن مر كأوبا هنا السيدة ومحمد يوسف قيبتي ونرشي سكاك داري بوغن وقراها اللي وحكو داري قيب كم دا تاريخ دا قودة سومالي اللي وحن مر كأوصلينا صدّن سنة لحداً كيك بعد واحد قال له عرال ومد كله صدّن سنة كبعد وين دبود على ناي إنه وقر وين وتمدير وقف عالية لكن ومد ويكو أتكلت البني آدم كه قف كوين صدّن سنة كبعد ده شيء مير وكيني أتمسي مديسي وحلا ينجح لي كلية سومالي لاند بروتكتريت إمبرلي نورنشري أيها الله ينجح لك وحكال الله ينجح لك تاريخ كوبان ودادكي انجريس كهاي وحي كون يستيد بقول كدن بيه ودن كيمن بواق دوره ينجح قرين وعي كنت الماما يعان قيمها ومدر يسو مالا غير حي مفكري سيوي فكري ترين سيوي أهايين سيوي حسيقى غلي ترين إلا أحد انجريس وحجرت أفريكا دوري أفكار بقول كيف استجاري استجاشن هو الجوميست لكن أريما متصير حوي سؤال إلا لما الجوميست أنا بروتكت ريب نوت هاي كتني وهاي كتني سيدا نمان كان قرانج إنجليز كشاعين إن هي هاي إن تدو حكارا دا أو يو اسمه مرا أو محو هاي حكم كولا كعنتا كو هاي استا وأنا عيد ما هو حبرن أيه هاي وحسن نصيب دفاع dadkeena ingiriis qowlkiisa kala soo baxay isagoo afrika gumaysay in laba nin oo walaalaho wax wada qabsaday noqono in maanta qaar iniga liita ay yidhaahdaan ma jiraan oo ma aha waxay sheeganayaan
oo ma jirta maaha waa ayaan daro waxaanay ka timi inta badan waxa weeyaan waxba weynaan qorin taariikhdeenaan cidihaynin taariikhdeenaan caalamka u bandhigin waxaan markaa caawa soo jeedinayaa ragga ilaahay ku lihaamiya dhallinyarada ah iminka bilaabay qoraalka inay soo faqaan taariikhda somalilan ee dahabiga ah ee quruxda badan oo buuska fuulay ay muxuu ahaayay ka saaraan qoraalka caawa halkan hawshiisa aynu fadhinana waxaan leeyahay hambal iyo kuwa kale ee daba socdaba waa qiimo weynu gaadhnay waxa weeyaan gobonimadaynibay la socotaa ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka hore waan salaamayaa madasha hadday yihiin dhallinyaro hadday yihiin hablo hadday yihiin odayaasha siyaasiyiinta kulligii waan idin salaamayaa mar labaadka waxaan hambalyaynayaa qoraaga buuggan maxamed yuusuf maxamed badda oo runtii dadaal badan sameeyey buugganna soo qoray anigu buugga maan akhriyin balse waxaan filayaa intii yareedan isha mariyey inuu noqon doono buug xiiso leh dadka badankiisa waxay ka hadleen buugga iyo waxa ku qoran laakiinse anigu waxaan aqaanaa shakhsiyadda maxamed yuusuf marka waxa aan filayaa in shakhsiyaddiisu ka dhex muuqan doonto buuggaasi waxa ku qoran maxamed yuusuf malaha markii ugu horreysay isbaranay waxay ahayd baan umalaynaya markuu fasalka shanaad meelaha ama fasalka afraad ee iskuulka dhiganayay wadde nin yar ahaa saddex nin oo walaala ahaadana xasan iyo mahdi iyo maxamed oo isagu dee isagaa ugu yaraa marka inta badan aniguna dugsi sare iyo halkan kabaan gelinay xabar baan anigu wax ku baran jiray markaan fasaxa imaato ayuu kolbay weydiin jiray kelmad ingiriisiya kelmadaana maxaa la ydhaha kelmadaana maxaa la ydhaahdaa markaasaan u sheegaa marka dhallinyartii markaa joogta weliba walaaladiiyo isagaa ugu yara nagnaglaysanaa oo ugu maaragtay dadna waa dad dee dadka kala ka xishooda qofna waa qof su-aal badan hadal badan wax badan ku yidhaahda marka yacni waan arkayay inuu yahay qof fariidnimo siyaadii ilaa yaraanta waqtigaan ka hadlayo ilaa iyo in dee maantoonu wada joogno dee xilligaa la taagaye fariidnimo siyaada ayaa ka muuqatay markii dambe uu dugsiga sare ka baxayna daami markaa xamar baan jooga xamar ugu yimido annagaa wada deganayna wada noolayn waanu ila noolaa markaa laftigeedaan arkaye sida uu u maqiiqnaa sida uu hadlayay halganku ka sheekaynaya marka anigu horta laba goor baan ka inaasay isaga ama fariidnimadiisa ha noqoto ama kartidiisa ha noqoto dee buuggiin badan baa laga yidhi buugga wax ka odhan maayo waxaan ka hadlayaa shakhsiyaddiisa laba goor baan ka inaaso mar waxay ahayd nin bulsho badan buu ahaa markaa xabar noogu yimid dee dhallinyaradii kale daan gurigooda joognay dee way deganaa markaa dad unbuu ka sheekeeya cali muusaan maanta u tegaynaa hebel kalaanu tegayaa kii kale halka yimid kii marka waa ninka bulshadaba annaguna dad waxaan ahayn muqdisho iska joogo aan aad dee dad badan lahayn markaa horta nin bulsho badan buu ahaa bulsho badan oo dhallinyaro badan oo ka sheekeeya Hargeysa oo ka sheekeeya dhagax tuurkii oo ka sheekeeya wax badan adigoorna waa taqaana marka meel qurbo lagu yahay qofku waxa laga yaabaa inuu yaqaano dadka intayna ehelka yihiin dadkan u tirinayo dhan qofna ehelkiisa maaha laakiinse waa asxaab ay iskuul iyo horumar iyo halgan ka soo wada qayb galeen iminka laftigeeda markuu Hargeysa yimaado waanu sii baqanaa waxaanu nahay saxmadii maxamed yuusuf baa bilaabmaysa bkas dad oo dhan buu isu keenaa aan sanadaysa arag jaamac muuse jaamaca baa sheegaya oo maalinba meel iskugu reedho maanta hebel bayna casuume maanta meel kale la tegaya maanta meel kale marka horta waa nin shacbiyad badan oo runtii aan ku hambalyaynayo dee yacni waxaanu ku mutaystay kolley shakhsiyad wanaagsan mar kalena waan ka inaasayo waxa weeyaan horta kelmaduu tiriyaa oo waxoogaa suugaanta waxoogaa buu ka yaqaanaa awowgii baan aqaanay allah u naxariisto suugaanta kelmada tirin jiray aabihii laftigiisu marba wax yaryar tuurtuuri jiray maxamedna wax yar buu tirayaa marka kolba iyadoo meel la joogo ayuu dee waa wax wanaagsan xaaskiisa ammaanaa soo qora gabay yaro ammaana anna kale waxba ma soo rogan karo nin gabay iyo wax yaqaana me marka de kolle inay joogto maba xaaskiisa leyla ayuu kolba gaba yar soo qoraayo madaasuu idhaha sadanay tahay sadanay tahay aniguna wax ogaada intan shaah lagu cabo mooyaane af soomaali badan maan oqood madaasaan kolba la hadnaa dhawaan maxamed yuusufa waxaana dhuraysa jooji dadka reeraha ku dirinee dadka reeraha ku dirinee ama wax ma taqaane
ama waxoogaa yar soo sabeeyo noo soo dhiib annaguna aanu dee maaragtay wadaha sheegin hadhow waaruni anaa u soo dhiibay annagunaanu waxoogaa kaga jacsiine marka runtii maxamed waa nin wanaagsan waa nin shaksiyad wanaagsan waa nin fariida waa nin kalgacal badan waa nin faxala intaas yacni waxa salaa u leeyahay kolle waxa laga yaabaa dee nolosha dadka aanay isbaranna way isbaran doonaan ismaan lahayn buug buu qorayaa horta qoraabo muu samaysnay yani just to be very clear laakiin shaksiyadiisan ku jirtun baa ku kaliftaa laga yaabaa iyo fiilinkan dareenkan ku jiree badan iyo waxan badan uu og yahay ayaa ku kalifay oo qoray waqtiba ubuu hayn horta buug la qoro wuxuu ahaa nin bulsho ah oo meel kastoo afar qof intay iskugu timaado ay ku tashanayso in wax la qabto ka koowaadka ah waxaan arkay isagoo mar my somaliland barnaamij leedhaa ku jira oo xoog ugu jira somaliland forumkii baan arkay iyo xoog ugu jiray haddana mar dambe ma arkay guddida ictiraaf raadinta yurub isagoo ku jira mar dambaan haddana arkay isagoo ololo ku jira laleeyahay qaaraan ururintii dugsiga 26-ka juun lagu dayactiray guddi kasta oo waddankaa wax loogu qabanayo maxamed safka horu kaga jiraa marka ay really feel maaragtay inuu yahay qof u dhashay inuu dadka kale wax taro amba ummadda wax taro ama dalka wax taro markaa ku dheeraa maayo runtii waan ku hambalyeynayaa runtii buuggaasina dareenkiisa waanu qaadan doonaa buugga kale aad tidhe maqunyar deg buu yidhi soo socda isagana waan ku hambalya bugaagta waxbaan iibsan doona anigoo xayla jooga agaasimi guude shaqo qaran oan wada shaqayno iyo de raggii kale xukuumadda ka socday ee kolle halkan joogayba de bugaag waanu kaa qaadi doonaa oo bugaagta anagoaanu iibino waxaanu geynaa maktabadaha dalka ayaanu u qaybinaa oo aanu siinaa si loo akhristo oo loogu dhiirigeliyo dhallinyarada kolle imika inta halkan jooga 250 buug waanu kaa qaadi doonaa haddii aan laydhaha lnaajeeyo igo bogo wax badan baa la yidhi ina bidhiidhmay caawa waa kan haddaba muhiimadda qoraalku leeyahay horaa looga hadlay waxaan se jeclahay in qoraaga laftiisa aynu la wadaagno khibraddiisa qiimaha leh buuggan ku duugan hortaanu haddaan tayada ka hadloon isugu horraysiiyo malcaamadaha iyo iskuulladubaa noo kala duwanaa iyo xaafadahaanu kala deganayn laakiin inta kale taariikhda iyadoo isku mid bay ahayd iskuullayn baanu maraynay ilaa dee doolaan laga gaadhayo laakiin anu daadii baana weli gaarin buugga lagu qorayay run ahaantii maantadan nin aanu saaxiibnay baa buugga igu arkay markaasuu har maxamed waaba nin dhallinyare odayaashun baa wax qori jiree markaasaan ihi buugaagta miyaanad ogeyn inay folyums leeyihin qudhood oo marka mid la qoro haddana halkaa dee iskuma taagayse mid labaad la qoro oo mid saddexaad la qoro maxamed waa ku soo dhawaynayaa muddo intee leg bay kuu qaadatay buugganaad qortid bismi illaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaanan ka jawaabin horta cabdisalaan oo aan u mahadnaqo dhammaan madasha mudan tan ka soo qayb gashay dhallinyartii qabqaabisay iyo guud ahaanba iyo adigoo kowgka ah iyo dhammaan shacabka reer somaliland meel ay joogaan iyo dhammaan intay ugu xidhan runtii inaan u mahadnaqaa waa waajib waxay u tahay tusaale ahaan waday su-aashaasi hadda ku noqdo oo mahadda aan ku darayaa qayb ka ah caruurtayda iyo reerkayga oo runtii u adkaystay muddo dheer oo aan dayacay howlihii waalidnimo sidan buugga u qoro kolba u hagaajinayay marka waxay u qaadatay runtii sanad iyo bar laba sannadood bay u qaadatay laakiin kumuu qormin intaas wuxuu ku qormay buug waa filaya oo ugu soo bilaabmay 1999 qaybaha aad ka hadlayso markii maantaan akhriyayay waxaa igu soo dhacday buuggii audacity of hope ee obama uu qoray oo shirkii democratska isagoo aan wax badan haynin oo reerkiisu xaaladaha aad ka hadlayso oo kale ay ku jiraan ayuu congresskii tegay markaasaa weliba uu dabadda ka dhagaysanayay marka obama wuxuu odhanayaa buugga ninka ragi waa ka intu faraska ka dhaco haddana fuula ka intuu ka dhaco dee iska hawaarsada maaha waa kuugu hambalyeynayaa marxaladaha faraha badan le aad ka soo gudubtay buuggani sidii horeba loo sheegay taariikh badan buu xambaarsanyay oo laga dheehan karo maxamed noloshiisa min caruurnimo ilaa waqtiga uu maanta joogo marka dhinacna waa ka taariikh dhinacna waa ka experience laakiin waxaa aad ii xiisa gelisay aniga buuggan horta xalay baan bilaabay inaan akhriyo
walaba boqol iyo afartan bog boqol iyo sideetan baan marayaa way yar dheereeyaan umalaynaya waxay ku tusaysaana sidaa aan looga daalaynin ee loo qurqurinayo xogta buuggani xambaarsan yahay laakiin arrintay soo jiidatay waxa weeye maxamedow marka horeba intaan hadda la gaarin qofku inuu buug soo saaro inuu daayari yeesho oo taariikhda iyo dhacdooyinka iyo halkay ka dhaceen iyo waqtigay dhaceen iyo ciddii kula jirtay uu qoraa muhiimad intee la bay leedahay aad iyo aad runtii wax aad u weyn oo qaybna ka runtii ku caawin qof kastana caawin karta inuu yeesho habraac uu raaco taariikhdiisii balse inaga xasuusta inoogu jiri jirtay berigii hore waa xaqiiqa waan ku soo dalqaaday buugga dheeri oo aan dabcan ka mid ahayd waxyaalihii aan ku bartay iskuullada ee la baray ee waajibka laygaga dhigay buug balaydii baa lagu dhaaro hortii marka soo toostid ilaa habeenkii qor oon isdaba sidii jiray halkanaan maray halkanaan maray qasab ahayd oo ka mid ahayd oo aan wada ku jirta meesha dabcan oo waxbarashadaydii ka mid ahayd marka xasuustii hore runtii horta bugoo buugaan danayn ku qoray marka danayn laga sheekeynayna dee xasuus buu leeyahay waxaanan marka mooyaan dee inaan sharxi karayo dareen maa ku qoray dareen marka u jeedo talow siday u fahmayaan dhalinyarta maanta joogta una waxaan siri bal wixii dareenkii aad sheeko kasto halkaa ku jirta boqolkiiba boqol isku day inaad u gudbisa dhalinyarta si ay sawir fantasy u samaystaan oo ay uga qaataan dareenkii dareenkiibahadaba cajiibo dareenkii disa dareenki si loo sharxi karan inay garan maayo waxaan se tusaale yar ku dilla cabdisalaam oga raalliya berigaa guriga wasiirkeenna dor shabiin cabdibaasha nagoo fadhna cabdiqays la joogna ayuu cabdiqays sheeko ka sheekeeyey xadhigiisii xamara wuxuu yidhi dee god buu ku xun meel buu ku xunaa wuxuu yidhi shanqad ay tallaabadu samayso mid ka mida markan maqlo jidhka ay sii dibaxan jireen dibaxintu waxa weeyaan markuu jidhku bilaa dare adoon xukumin uu dhaqaaq sameeyo ama waxaan u dibaxin jiray wuuri sixun buu idiri jiray dena god buu ku jiraa bilaa daaqada laakiin tallaabadaan bartay dena waxaan siri habeenkii markan guriga joognay waanu badnayn ilaa dhowr qof aanu ahayn bal waxaan siri bal inaad dareemaad in bal inaad dareentid waxaanu cabdi dareemi jiray bal dadka inaad shaqadhooda kala garati degayso fiilimka waxaan markaa kasoo qaaday halkaa runtii iyo sheeko hore oo uu nin halkan nala jooga caawo maxamed baasha cali oo dhaleertii dilka lagu xukumaa idiinka sheekeeyey jeelkaa laga soo daayay madheerootii laga jabiyey dheerkii markii la jabiyey ayuu wuxuu siri meeshii askar ay xor u noqdeen buu galay qolkii arkiifeedii faylkiisii soo qaatay dil buu ku xukunaa oo dilba lagu xukumay lugeeyeen ilaa xadka wada bariis mise badr qalay cabani meelaha agteeda ayay reer martiyeen iyo wadhowr soo waa dhowr qof markaa dabeedna halkii ay fadhiisteen reerkii markii shaah wax u keeneen ayaa roob baa daay malaha maalintii hore rays raad bay arkeen baabuur dabeedna reerkii bay weydiiyeen raadkan waa maxay mase waaydamadii faqishto oo kuwa kaynta halka jooga dabeed maxamed faylkiina uu sitaa oo dilna waada lagu xukuma wuxuu markiiba kusoo dhacday horo ku awalgood ilaah makaa soo jibiyaala dil baad ku sugaysay imika markay ku qabtaan dee maxkamad bu kula sugi maayaane geedkana kugu toogen maxamed baashe me maxamed baashe talo maxamed baashe cali maxamed faylkii waa 15 xaashadood bu sitaa wuxuu siri xageed geysaa wuu aamini waaye inuu ku tuuro inuu aaso waxaan doonayaa uga socda bal inaan dareensiiyo bal in dhalinyartu dareemi karaan dareenka maxamed xaashi intu soo qaatay ayuu kolba midaaf geliya cunaa kuwii la socdo kolba kore horeyla cuna mwadaco kula cun mayna inaga taadu cun bilaabiyu 15 xaashidood ku cunaa cabdisalaam dadna waxaan siri bal iyo wayna dareemi kartid maxamed oo xaashi ii cunaya buuga bal gudi dareenka waxaad nada dareemi jirtay marka dheeriga ku keentay sheekada waxaan raaciyay runtii inaan mar uu tuso inankayga ama hablahayga wixii aan dareemayay 1982 si ay taariikh ugu noqoto oo ayna dib ugu dhicin mar dambe iyaga oo ayna cidna ku samayn waxa inagay gaadhayna waxa ahayd wax ka yimid qabyaalad xumaan cadaalad darro eex ayaa maxsuulkeeda ahayd wixii sidaa inoo galay dadna si ay tii uga jiraan waa inay taariikh helaan waa inan u sheego
sidaad awoodeed bayan dheeliga halkaa uga soo qaado. Maxamedow, buugga waxaa kaloo ku jira oo doolaal ka mida qaybo fara badan oo noloshaadii qurbaha. Aniga dadka qaar yidhaahdaan waad safara badan tahay oo adduunyada intee kuu dhiman oo iyo su-aalaha la mid a, imise waddan baad martay adigu? Waxaan u malaynay markii ugu dambeysay waxay ahayn 7-9 waddan. 7-9 waddan? Marka adigaaba saf hore ku jiraya cidaba kuguma haysato. Ma jiray berigii aa sheekada aad ka sheekeynayay 10 waddan bay ahayd berigaas. Waa tahay buug laba qaybood ka kooban yahay. Qaybna waa khibraddaadii imika ka hadlaysay iyo wadcigii berigaa lagu jiray, midna waxa weeye tan qurbaha. Markaa ma is leedahay labadii qolaba waad ugu talagashay, dhalinta waddanka joogta iyo kuwa qurbaha joogayba? Runtii aad iyo aad aad waxaan sidaan iminka markii dowdda ka hadlayay, runtii waxaan aada u dareemay oon aada u tabayoon sidi waayo aragnimada la sheegaa, de sidii qur-aanka kaliibka ilaahay noo soo dejiyey saddex meelood marka loo qabay meel baa taariikh iyo qisasa si loogu cibaaro qaato, looga wacdo, waxa looga barto waayo arag loogu noqdo. Dabadna waxaan sidi waxaan maqan oo dhalinyar kale umaano cid kale kama sheekeyn bug waa naftaydoone inaan ka aan dhalay anigu waxa ka maqan baa sidi wixii aad martay. Dabadna oo qurbihii iyo halkan barraad ku leh halkanaanu yimid 2005 ay waxay la socday caruurtii reerka inantaydu yar waxay dhalatay 1999 wadaada maalin reerka ay tirin kaalay galab iqaadanayo xogeyna yaro fadhiya guriga xeraaw baan deganayn suuqii baan geeyey inanta yar xagga hore fadhida amana yar baa leeda 6 jir baa markaa xaaska iyo inanti kalena xagga dambe masaakiinta waddada istaagtaba lacagtii dabatay kunkii shilin iyo 500 ilaankaa baan u dhiibaa way ku farxaysay inay caruur iyadoo kale wax siiso waan u dhiibaa waan u dhiibaa markii dambena waan wada dhiibo hoosii baan kuuri sida ugu socotay baanu tagnay bacadlahaas santarka reerkii inantii kale waxay galeen dukaamadoodii anii amanayadna meeshaan fadhnaa siday lacagtii u siisiinaysay ayay ka maratay intaanu dhiibay waxay u tiri aaba keen aabo way maratay tukala keen caruurtiina way isku soo sheegayeen way imanayaan markaas anaan fakirin ku yidhi aabo inaga daaxnaasiina ku shaqaystaane waan iska reerkii soo baxday iyo inantii waan soo soconnay markan baarargeysa marayno ayaa amnayd waxay ugu tidhi aabo berigeed yelayd ma sidan oo kalead u shaqaysan jirta maad dawarsan jirta waddamii baa ka bixi gaaray baabuurkii waa qosol gelinay wax kale ma waxaan sidi marka waxyaalaha igu dhaliyey in aan qurbaha oo caruurteedu ku dhalatay taariikhdoodii aan isku dayay si ay kuwa kale uga faa'iidaa goortaasa waa tahay barnaamijkii qaybo kala dhiman gabagabadii doolaal iyo sheekadiisu sida buugga gabagabadiisa ka muuqata ma halkan ay ku dhantay mise qaybo kalena waad noo soo wadaa? Doolaal horta halkan ku dhan yahay runtii, laakiin se waxaa doolaal igu kalifay kuwo kaloo awooday oo la yidhaahdo mar rabag mid la yaayo mid la yidhaahdo had mar muntag hagaag labadaana waa kaa sugaynaa. Dee hambalyaan ku leeyahay anigoo weliba ka wakiila dadka madashan fadhiya.